água da Urugamimata. Urugamimata. بسم الله الرحمن الرحيم تليها سلقة دمو دركينلي مامل كدمو دركينلي يو بعض الصحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي ما أنتوا حان هل كان اسكو كين يرني إن عن إدي صبر دقنو عقبها إنه هاي عن عيال وردو مركلة dibu soo horgal celiyay waxaan hadda ka soo baxnay shirki nabadgelyada degmada anagoo ku jajjaxnay sida aan markala u wajahayno ciyaalweerada waxaad ogtiin ciyaalweerada anaga ramadaankan ka adkaanay oo ilaa ii lehdameeyo aan xirnay wixii ka dambeeyay tarii jimcaha alkheyr allah siiye haraadigii ku haray oo midba mar qabanayay markii ugu dambeysay bishii shanaad ayaa waxaa la gudbiyey ilaa iyo tiro sagaal ah kuwaasoo lagu eedeeyey in ay afar iyo toban ahaayeen waxaa lagu eedeeyey in ay si wada jir ah faldembiyeed u geysteen dhaawac culus u geysteen waxaa kaloo lagu eedeeyey xeerka nabadgelyada waxaa loo maxkamadda waxay soo qortay xabsi kuheen mar kale lixdii afartii bishii lixaad waxaa imaaday warqad sheegaysa in dadkii ay notaayo tageen heshiiyeen ay ka heshiiyeen dhaawac culus baay dibna waa loo soo daayay dadkii la soo daayay laba ka mid ah oo ciise ibraahim cabdullaahi ina faadumo cadow oo habeen hore falka dilka uu ku dhacay wuxuu ka mid ahay dadkii la soo daayay waqtigaas aabbihiisele wuxuu sheegaa u malaynaya in cunugiisa uu arday ahay oo waxbaranaya laakiin waxaa lagu soo qabtay laatii afarta bishanaad laba kun laatiin iyo labadii warqaddan waa idiisiin doonaa waa la soo qabtay wuxuuna ka mid ahay dadkii markaas lagu eedeynayay inay ciyaal weero yihiin tiro dhowr jeero horena waa loo soo xiray haddana wuxuu sababsaday ciyaalweeradii cabdirasaaq cabdullaahi maxamed saaqi waa wiilka dhaawaca ah isagana wuxuu ka mid ahay ciyaalweeradii la xiray notaayada tiimka degay oo dacwadooda la soo xaliyey marka la soo daayay haddaba waxaa la yaab leh waalidka markii ilmahooda la soo qabto sida hadda kuwa xiranba afar iyo tobana waxaan soo xirnay hadda tuun lagu soo xiray oo qaar looga mida lagu eedeynaya inay dibkii dhacay dilkii iyo dhaawacii ay qayb ka ahayeen kuwo kalena falalkii lagu soo qabtay afar iyo tobankaas waxaa la yaab leh waxaa daba socdaan waalid waxaa daba socdaan xildhibaano waxaa daba socdaan saraakiil ciidan oo dhammaantood sheegayaan inay arday yihiin waxbaranayaan hadda kaamerada dadkaa ku qabateen oo soo duubteen miyday la muuqdeen arday waxbaranaysa muuqaalkooda miyday la muuqday waxaa la yaab leh marka qofkii lasoo qabto waalidkii inuu imaanayo uu sheegayo inuu arday yahay inuu jaamacad dhigto inuu iskan dugsi sare dhigto inuu dugsi qur-aan dhigto waxaan leenahay cunug kasta oo lasoo qabtaa waa la ganaaxaa ganaax adigaa la ganaaxaa waalidkii yimaado waxaa la samayn doonaa sawiraa laga qaadaa damaanad rasmina oo laga qoraa mar labaad haddii lasoo qabto waalidkaa la xiraa waana la ganaaxaa guddiga nabadgelyada waxay isla garteen mar saddexaad haddii lasoo qabto qoyskaas inaysan u qalmin inay degmada dherkeyn ku noolaadaan waa la musaafurin doonaa waa laga rari doonaa annagoo u daneyneyna bulshada masaakiinta ah annagoo u daneyneyna waalidka laftirkiisa oo caruurtiisa midida isla dhaceyso annagoo u daneyneyna nabadgelyada guud ee degmada waxaan suurtagal ahayn cunug caasiwaalideen ah oo waalidkiis caasiwaalideen ku ah in uu inta tooreey iyo manqar soo qaato gabdhihii suuqyada aadaay dhallinyaradii wax baranaysa inuu dhacaayo marna marna uu midi ku dhifanayo inaan loo dulqaadanayn dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulka degmada waxay ballan qaadayaan in ay ciyaalweero ula dagaalamayaan sida ugu adag ciyaalweero shabaab camala ula dagaalamayaan ama waa nooga daran yihiin sababtoo ah waxaan suurtagal ahayn shabaabkii way soo dhuumanayaan waxbay dilayaan laakiin ciyaalweeradii oo la yaqaano hebel hebel lahayo oo aabbihiis la yaqaano oo hoyadiis la yaqaano inuu jidni soo istaago cunug midi ku dhifto si raaxada degmada ugu noolaado wax la aqbali karamaa mana yeelayno waxaanan ka yeelaynin qof mas-uul inay imaado waxaanan ka yeelayn maxkamad inay damaanad ku dayso sababtoo ah dhibka wuxuu haystaa waxaa waaye maamulka iyo hadii amniga oo habeenii maalin wareegaayo habeenii maalin soo qabanayo ciidan ka yeelayn inta la soo qabto inay nootaayo ku heshiiyaanna ma jirto mana ogolaanayno falkii dembigii dhacay hadda waxaan samaynaynaa maxkamadda iyo c i d-daan u dirnay laakiin guddoomiyaha maxkamadda waa la fadhiisanaynaa waxaan u sheegaynaa dhibkan inaysan macquul ahayn in dadkii damaanad sahlan lagu soo daayo waa in la xukumaa xukun dheer weliba maxkamadda degmadana waxaan xoogga saari doonaa idana sanad inay ku xukunto insha allahu tacaala laakiin damaanad baa diili lagu daayo waxay noqon doontaa waalidkaas in isaga uu ciqaabta maro hadduu cunugiisa ilaashin waayo waalidow waxaan ku leenahay ubadkaaga ka warqab meeshuu joogo ka warqab hadda dhowr qofoodoo maxkamadihii ay soo daayeen
oo kamid ah dadka isbalansaday raadintooda lagu jiraa waa la soo qaban doonaa ayagana waa la soo bandhigi doonaa insha Allah tacaala hadaba waxaan rajaynaynaa annagoo u daneynayna guud ahaan bulshada degmada Dharkeenley in aan waajibaadkaas aan qaadanay oo hay'adaha amniga iyo maamulka degmada aan ka shaqeyn doono baahda saxaafadana waxaan ka rajaynaynaa in wacyigelinta qayb nagala noqon doonto sababtoo ah ubadkan dhalinyarada ah oo 15 jirka 14 jirka ah oo da'dii waxbarashada ku jiro si maalaayacni in loo dili lama aqbali karo ummadda ayada maalaayacni ewelba u dhamaatay intii hartay inaan daba qabanaa muhiim ah waxaan ku daban qaban karnaa inaan waalidka u aqal celino ubadka u aqal celino qofkii cunugiisu maaru waay dhaqan celinaa furanaa iska xiro dhaqan celinta qofkii ugu maaru waay xabsiyaa jira geysto saakay tali jimcaale wuxuu ii sheegay aabo wiilkiisa keenay oo dhahay ummadda ka qabta wuxuu ku jiray tiimkii hadda waalidkaas waa u mahad celinaynaa wuxuu mudan yahay in dhiirigeliyo waalid kale waxaan leenahay ubadkiisa cays waalideen ku ah oo qaati bilaa ka tahay ubadkaaga hadduu wax dilo qiyaamo waa lagu weydiinaa waxaan ku leenahay iska keen intay goor goor tahay waa maasintiin.